asxaabta asalaamu calaykum meel kasta joogtaan waxaan leeyahay youtube ka somali show halkii asaydaydu sheegi jiray ha macaashirayska macaashirta wariyay wallahi wanaaga magaaladu soo galay allah hayay magaaladu inaadeer baabuur badana allah dad fara badan gurina garan mayno oo ma xasad dadan cid ka haysi ka waayay cid na tusta guriga oo ma daylahay waa halqiyo laahay burkaygina xalay buu gaariga nagaga luma wallahi wallahi ana xitaa fara laabsidan diimi kada waxaan islanaba nalaga qaato dadeenay cid iyo tilmaantee cidun bay tilmaamaysaa magaraanikii hadaba ma idhaahdo war halkan aan u taagana meesheere halkana buul ugu dhowey halkan buulkan dhagxaanta leh buurtaad moodaa baan fadhiyaa baan odhanayaa meel yar waa buur yari moodo waa nimankaan odhanayaa hadduu hay uga qaban layahayba waxaan la halkan yara buulka ahe dhagxaanta meel ilaa 20 dhagax taala baan ku fadhiyaa u kaalay ilaa u garanayo magaalada uu yahay magaalada joogaa war dhagax kasta magaalada yaalla dalkan waa garanayaa shanta dhagax baan ku fadhiyaa markaan idhaahdo imika uu imanaya waan ba maaye waar mayaan iskaga kacno meesha tan tuugta nagu qabsan noogu iman telefoonkan aan laba qabanayn lama qabanayo baa leeyahay markasta xaasoo kalni baa leh ruuxaan aydan yahay lama qabanaye wariyaa ilaahay yaqaan ima jisa magaalada soo galay meeshan eeganiyo waxa meeshan baabuur baa nagu juri doone yaa yidhaahda ilaahay yaa kan buur dhan weeye dhisan wariyaha anigu maalin kasta ina xaw jecaadan maalin kasta aanu halkan la yaabanna halkan ma weydiiya to maxaa weydii arnaada dur nowaanta ina xaw jecaadan gurigiisa ma taqaan ina xaw jecaadan meelahan gurigiisa xaw jecaadan ma garanaysid wariyaa ilaahay yaqaan iyo umadiis waxaan isu wada eeg meesha waa ku lumi doonaa aba niyow ku wada hambon doonaa wariyaa ilaahay yaqaan maxaan weydiin anagu kuu samayn waa naan caayan anaga niyow wallahi inaan hidhkoo waan anaga noo qaadan wariya waxaan nasoo doonanaya anagaaga anduu maagaysta anagu kugu samayn naan magaalada yaay baan umaraynaa magaaladu leeyihi meeshan layska soo doonanayo aaga niyow waa arinaada walwaran wallahi waan laislaba hadlayn xaasisanaa dadkun iyo khayrnaade mid dabeecad xunkani aga weydiin kara mayne waa arinaade war sheekh wacanta